kusoo dhawaada calansida meeliya fadaha. Haddii aan ugu cusubtaa subscribe saaro gambeelka furo. Wararkii ugu dambeeyey madaxweyne farmaajo oo lagu baxdilay Addis Ababa, isla markaana ay u heshiiyeen Ethiopia iyo Kenya, isla markaana kaga guuleysteen jago aad muhiim ugu ah IGAD, isla markaana madaxweyne farmaajo oo daneynaya, hase yeeshee wararkaasi ayaa daawanaysaan daawadii kusoo dhawaada calansida meeliya. Fadlan subscribe saaro gambeelka furo. IGAD oo baxdishay Soomaaliya rabitaankii farmaajo oo ku dhintay Addis Ababa, Kenya iyo Ethiopia ayaa kala qaybsaday labada xil ee ugu muhiimsan urur goboleedka IGAD xilli dalabkii iyo rabitaankii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu shaqayn waaye, isla markaana ay ku soo gubatay halkaasi iyo Addis Ababa. Madaxweyne Farmaajo aad u niijabsan ayaa dalka dib ugu soo laabtay, isla markaana arrintaasi lagu guuleystay. Haddaba qaabkii lagu guuleystay ayaa daawanaysaan subscribe saar gobeelka handi la furo. Kenya ayaa toddobaadkan heshay oo si rasmi ah ula wareegtay guddoonka urur goboleedka IGAD kadib shir ay dhowaan madaxda dalalka xubnaha ka ah ururka ay ku yeesheen Addis Ababa, kaasi oo ka qayb galay madaxweynaha Farmaajo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa guddoonka IGAD kala wareegay ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed oo xilligan hayay tan iyo bishii Abriil, xilligii xafiiska uu la wareegay isla markaana muddo dheer soo hayay. Jagada guddoonka IGAD ayaa ah mid meerto ah, waxaana dalalka ugu dambeeyey ee maamulayay tan iyo 2018-kii ay ahaayeen waddamada Kenya iyo Ethiopia. Hogaamiyaasha IGAD ayaa sidoo kale isku raacay inay Ethiopia ay noqoto musharaxa ugu muhiimsan ee xilka xoghayaha fulinta, oo ah jago kale oo aad muhiim ugu ah ama aad muhiimad gaara u leh haddii la dhaho ururka IGAD. La wareetaanka Kenya ayaa soo afjartay dalabkii Soomaaliya ee ahaa in doonayso xilka madaxweynaha Farmaajo, wuxuuna sanadkii hore xusay in dalku inuu dalka xusaynaya ama maaragtay uu danaynaya booskaasi, isla markaana aad u danaynaya, hase yeeshee halkaasi ay kusoo afjarantay. Sanadihii u dambeeyey Ethiopia, Uganda, Eritrea ayaa xilkan qabtay min 5 jeer, Suudaan oo 8 jeer ah, iyo Kenya oo 11 jeer ah, halka Soomaaliya oo aas-aastay ururka IGAD ayaanay abid gacanta ku dhigin. IGAD ayaa waxaa la aas-aasay 1986-tii, hase yeeshee ilaa iminka Soomaaliya maysan helin. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ayaa dhowaanahan aad ugu dhowaanayay isbahaysiinta la ahaa Ethiopia, hase yeeshee Addis Ababa waa taageero ah. Addis Ababa wax taageero ah kuma siinin rabitaankii Soomaaliya. Guddoonka IGAD waxayna la safatay dowladda Kenya, hase yeeshee maadaama Farmaajo oo isbahaysi dhow la ahaa Ethiopia, maanta waxay kala safatay dowladda Kenya oo isla markaasi guddoonka gacanta loo geliyey. Farmaajo oo halkaas lagu soo bahdilay aadna ugu niyajab ay aadna ugu niyiso ugu niyad jabay arrintaasi ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Halkaan naga daawanaysaan waa calansida media. Fadlan subscribe saar oo gambeelka furo si aad u aragtid warbixinta iminka aan soo dhigano xasaasi ah.